سلدان محمد سلدان عبدي سلدان اسماعيل سلدان كجود بيلها موسى دريو ايا سيدي رن لوغو سودو ويغرون كا ديارة ديه مغالة ده هرغيسة عيقار انترشنال ايربوتا وحانا سودو وينتا سلدان كا قيم قلي حبنا اسكوغو جري وايه الوح غرب وزير كحيغين كوري وزارة دا قرشين تا سمار دان سلا دين عقال دان يارو ايا هوين كواسيو كو سودو وين يسلدان كا علي مقويون ايا بودر ايكو حردان تاي سودو وين تا سلدان كو xubnihii soo dhaweynayay suldaanka oo goobta ka hadlay dareenkooda cabiray waxaan dalkiisii hooyo ku soo dhaweynayaa oo aan leeyahay dalkii iyo dadkii oo nabada isla markaana mid ah ummaduna ay inoo siman tahay suldaan ku soo dhawow oo dalkaaga iyo dadkaagaba soo duxee ku soo dhaweynaynaa suldaanka guud ee beelaha muuse dhariyo ayaan ku soo dhaweynaynaa suldaan ku soo dhawow beelaha agi Soomaaliland halkaad ku dhalatay gurigaad ku dhalatay baad ku soo degtay waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan qalbi furan iyo niyi ayaan kugu soo dhaweynaynaa halka waxaan ku soo dhaweynayaa suldaanka guud ee beelweynta reer sheekh muuse suldaan maxamed suldaan cabdi ismaaciil oo ah suldaanka guud ee beelweynta reer sheekh muuse halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa madaarka magaalada hargeysa oo ay isaga yimaadeen cuqaasha iyo salaadiinta iyo madax dhaqameedku dhammaantoodba gobollada Soomaaliland lixda gobol ee Soomaaliland anigu waxa qabaa maanta Suldaan Maxamed Suldaan Ismaaciil inuu yahay Suldaanka guud ee Afrika ee shoodan yahay ma lagu aaminsanahay soo dhaweynaynaa Suldaanka guud ee Beelaha Muuse Dhariyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ismaaciil Mire Suldaan ku soo dhawow baan leenahay gurigaagii iyo maxay ahayd dalkaagii hooyo beeshaadina way ku midaysan tahay halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa suldaanka guud ee beelaha muuse dhariyo suldaan maxamed suldaan cabdi ismaaciil waa suldaankii ugu faca weynaa beelaha iyaga maanta halkan madaarka u nimid inaan soo dhaweyno suldaankii guud ee beelaha muuse dhariyo suldaan maxamed suldaan cabdi ismaaciil waxaan leenahay suldaan ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii halka waxa ku soo dhaweynaya erakaan abtiga u ahay ee walaashay dhashay ee suldaanka guud ee beesha muuse dhariyo ah ayaan madaarka hargeysa ku soo dhaweynaya maalin taariikhi ah waa maalin lagu qaaliya waa maalin farxad weyn noo leh waxaanu soo dhaweynaynaa suldaankii guud ee beelaha muuse dhariyo suldaan maxamed suldaan cabdi ismaaciil mire runtii waan u mahadcelinaynaa dhammaan madaxda dhaqanka dhallinyarada odayaasha iyo waayeelka ka wada qayb qaatay inay soo dhaweynta suldaanka suldaan maxamed suldaan cabdi ismaaciil suldaanka guud oo in muddaha dalka dibaddiisa ku maqnaa qurbaha maantana dalka dib ugu soo laabtay suldaan ku soo dhawow dalka waxaan ka salaamayaa walaalkayga igu qaaliga maxamed shiine sooyad oo kasoo degay cigaar airport international hargeysa saacaddu markeeda 4:00 galabnimo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa waana soo dhaweynayaa xagga waxaan ka salaamayaa walaalkay maxamed shiine oo kasoo degay cigaar international walaalkay ilaahay waxaan uga rajeynayaa cimri dharar iyo caafimaad inuu ilaahay siiyo ummadana ilaahay u sakhiro ummadana hooyo aabe ilaahay uga dhigo in ilaahay uga rajeynayaa dhankiisa suldaanka ayaa ka daran celiyay soo dhaweynta diiran ee loo sameeyey waxaanu yidhi waxaan idinka mahadcelinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad ii soo dhaweyseen cuqaal salaadiin dumar dhallinyaro waayeel iyo caruurba aad baan idinka mahadcelinayaa waana sharaf aan idiin hayo dhammaantiinba waxaan leeyahay anigu waxaa lahaa suldaankii halkan 30 sano muddo ku dhadhow suldaanka ka ahaa xilligii lasoo xulayay golaha guurtida suldaankii soo xulay ergooyinkii beesha muuse dhariyo ee ka qayb galay shirkii beelaha ee lagu doortay maxamed xaaji ibraahim cayaal